خيانادو waxay ka dhigtay dad badan inay ku fakaraan wadooyin badan wadooyinkaas oo geynaya sidii wax u qiyaami lahaayeen laga yaabaa wadooyinkaasi in caqligaadu uu sawiran kari waayo sidatan dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in maskaxdooda ay keeni kari waydo ama ay la cajabaan oo la yaabaan oo gariib la noqoto laakiin way dhacdaa ay la socdo waa nin xaaskiisii uu jeclaa ka tegay masaajidkana aaday maalin jumca ah si salaada jumcada uu soo tukado hase yeeshee ninka waxaa ku dhacay arrin aad u dhib badan oo khiyaano qoys ayaa haleeshay xaaskiisa ayaa khiyaantay weliba gogosha ku khiyaantay asaguse muxuu sameeyey dhegaysa qisadan ilaa dhammaadka markaad dhegaysatidna saddexdan ruux midka khaa'inka ah ee khiyaanada xaqiiqada ah ku dhacay dembiga weynna galay ciqaab weynna mutaystay qofku yahay halka hoose komintiga ku reeb aragtidaada waqti waqtiyada ka mida waxaa jiri jiray wiil dhallinyaro ah oo wanaagsan oo rabbigii ka cabsada waxay isbarteen gabar wanaagsan oo ahlu khayr ah gabadhaasoo rabbigee taqaan gabadhaas barashadii kadib waa kala boodoonay ismacalfan wiilkii wuxuu guursaday bila kadib gabar dariskooda ah guurkaas bilowgiisa wuxuu ahaa mid iska caadi ah oo jacayl aan ku dhisnayn yacni guur dhaqameed ayuu iska ahaa nin iyo xaaskiisa oo isqaba oo keliya ayay iska aaminsanaayeen noloshooduna waxay ahayd nolol ku dhisan qof walba dowrka uu ka leeyahay qoyska keliya inuu guto oo waajib keliya uu gudanayo ayuu ahaa naxariis iyo jacayl iyo kalgacayl ma jirin maalintii dambe wiilka arrintaas iyo noloshaas uu dulqaadin kari waayey wuxuuna ku fakeray gabadhaas inuu jacayl hadda ku abuuro iyaduna ay ku abuurto jacayl ay ku darsadaan noloshoodii naxaaskiisa inay tahay oo keliya ma dhaafsiisana wiilkii waa ku guulaystay xaaskiisa inuu usoo dhowaato asaguna u dhowaado jacayl ay abuuraan maalmo badan iyo bilooyin bay sidaa ku noolaayeen nolol farxad leh oo jacayl iyo xiise qurux badan ku dhisan oo iyadoo kale horay loo arag ayay ku noolaayeen waayo guurka meherkaas iyo xalaalnimada markii laga tago waxyaalaha sii qurxiya waxaa ka mid ah jacaylka iyo kalsoonida weyn maalin maalmaha ka mid a wiilka waxaa ku dhacay arrin uusan filanay masaajidku aaday maalin jumca ah si salaada jumcada usoo tukado intuusan masaajidkii tegin uusan gelin ayaa waxaa ku dhacay xanuun xanuun baa ku soo booday kaasoo u suurtagelin waayey inuu masaajidka galo oo uu soo tukado dib buu usoo laabtay marka gurigiisii ayuu ku noqday isagoo niyeysan markaas inuu guriga iskaga tukado maalintaas gurigii markuu soo gaaray albaabkiisa wuxuu arkay xaaskiisa iyo ninkii guriga waardiyaha ka ahaa oo meel halkaanaba iskaga baashaarayaba iyadoo khiyaamaysa ayuu arkay arrintaa markuu arkay wiilkii waa wareeray waana la miyar daboolay muddo kadib ayuu soo miyarsaday kadibna xaaskiisii wuxuu ku yidhi waan ku furay wax kale lama samayn hadal kalena kuma hadlin kadibna waa iska baxay isagoo xataa iyada waxba gaarsiin wiilkaa marka wuxuu lahaa wiil kaloo ay saaxiibba yihiin saaxiibba weliba aada iskugu weyn wiilkii saaxiibkiisa ayuu wacay si arrintan bal waxooga yidhaahdo wiilkii saaxiibkiisa marka uu tegay qisadiiba u sheegay wixii dhacay buu oga warramay saaxiibkiina wuxuu yidhi nakeen gurigii baan ku noqonaynaa wuxuu ku yidhi oo maxaan soo samaynaynaa wuxuu yidhi waxaan soo dilaynaa xaaskan ku khiyaantay naagtaa xun ay ku khiyaantay waa dilaynaa adduunkana waa dhaafinaynaa ninka waardiyahaana waa dilaynaa isaga ee khaa'inka ah sidaas baana ku raaxaysanaysaa oo xaqaadii kugu soo dhicinaynaa wiilkii intuu ooyo wuxuu yidhi maya taa ma samaynayno kii saaxiibkiisa waa la yaabay oo sabab muwada damiir lahayn muwada soo aarsanayn wuxuu ku yidhi maya waxaasi ma samayn karno ee ha degdegine qisada hordhaceedii baan kuu sheegay laakiin kuuma dhammaystirin wuxuu yidhi maxay tahay qisadu qisada ii sheeg wuxuu yidhi waagaan da'da yaraa sanadahaygii hore shaydaankaa iskaga ciyaari jiray buu yidhi maalin maalmaha ka mida waxaan arkay buu yidhi gabar aada u qurux badan gabadhaasoo isoo jiidatay waxaan isku dayay in badan gabadha inaa u dhowaado jacayl ku abuuro ayaduna way diidi jirtay inaa isbaranno ayay diidi jirtay laakiin muddo markaan ku celceliyey maalintan dambe waa iga ogolaatay inaan isbaranno barashadii kadib waxaan isku waafaqnay oo aan ka ballanqaaday inaan isguursanayno kadib buu yidhi kulan kulamadeenna ka mid ah ayaan xumaan ku dhacnay oo ah sinadii kadibna waa nacay buu yidhi waa la inacsiiyey waxaana ku idhi haddaad arrintaa qof u sheegtid waa ku dilaya qofna arrinteennaa u sheegay sawiradaadii qaaqaawanaa aad ii soo diri jirtay ayaan faafinayaa haddaad qisadaani arrintaa sheegtid waana siduu sameeyey wiil walba oo ilaahay ka cabsanayn oo iskaga dheeldheela dareemayaasha gabdha gabadhii way iska aamustay wayna iska cabsatay kadibna waxay tidhi xasbuya allah wa nicma alwakiil ilaahay baa igaga kaafilan wayna ka tagtay meeshuu joogana waa ka dheeraatay waa ka guurtay qisadaas ay soo martay buu yidhi hase yeeshee kala go-aynay bila kadib waxaana maqlay gabadhii inay isdishay webina ay isku tuurtay ehelkeedii iyo dadkeediina garan mayaan ilaa hadda sababta ay isku dishay laakiin anigu waan garanayaa buu yidhi anaa ka mas-uulaa buu yidhi saaxiibkay oo ma garanaysaa buu yidhi gabadhaas qofka dhalay maya ayuu yidhi waxaa dhalay buu yidhi ninkii waardiyaha ahaa ee xaaskayga khiyaanada wada sameeyey ayaa gabadha dhalay wiilkii waa iska ooyey marka waxaana hadalladiisa ka mid ahaa inuu leeyahay xaaskaygu inuu ikhiyaanto
waa qayb ka mid ah khiyaaradii anigu aan khiyaabay ninka waardiyaha oo gabadhiisan ku sameeyay waxaas oo isagu soo ogeyn maanta sababna ay u noqotay inay isdisho. Wiilkan dhallinyarada marka xumaantaas ayuu gabadhii ninkan waardiyaha ku sameeyey oo la sameeyey maalmo iyo bilaa ka soo wareegay iyo sannado kadibna wiilkii laftirkiisa miinshaartu ku noqotay. Horaa waxaa loo yidhi sidaad u dhaqantaa lagula dhaqmin. Ujeedkuna waxa weeye qof yow iska ilaali dulmiga iyo khiyaanada iyo waxyaalaha noocaas iyo waxa la shabaha inaad ku dhacdid, waayo waxa noocaas haddaad samaysid aday kaa go-anta. Wiilyow maanta gabar sida haddaad u khiyaantid aday kaa go-anta, gabadhaadaa la yeeri doonaa. Nin naagtiisa haddaad sidaa u gashid adana naagtaaday ka go-anta, sidaa u dhaqantaa lagula dhaqmin. Maanta asagay kusoo noqotay miinshaartii oo dul saaran tahay. Dulmigaad geysatid iyo khiyaamadaad geysatid baa adigana kaa go-an. Khiyaamada iyo dulmiga maanta aad samaynaysid way kugu soo noqonaysaa maalin maalmaha ka mid a. aynu iska ilaalin xumaanta noocaana si adduunyadeenna iyo aakhiradeenna ay u badbaado. Waa mahadsantihiin ra'yigiinnana noo reebo. Jazaakum allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.